سلطان محمد احمد سلطان عبد الرحمن او شر جرايد ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay codsiyadii ay dhawaaso bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo in ka badan 1,200,000 oo qof ay saxeexeen goonisutaaga Soomaaliland isagoo shacabkana ugu baaqay in ay isu soo baxyo ku muujiyaan taageerada ay u hayaan arrintani isagoo ka hadlaya umurtana waxa hadaladiisi ka mid ahaa dhawaan wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo saartay petition ama codsi ay soo ku soo bandhigtay Hargeysa kaasoo ka tarjumay dareenka shacabka Soomaaliland oo 1,200,000 oo qof ay saxeexeen gooni istaaga jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu gar iyo gorgortan geli karin beesha caalamkana aqoonsi lagaga dalbanayo hadaba ummadda reer Soomaaliland ee shanta qaaradood ee adduunka ku kala nool waxaan halkan uga dirayaa codsi inay isu soo baxyo sameeyaan ay ku taageerayaan qadiyadaas ama codsigaasi reer Soomaaliland ki gudaha ka tarjumaya go'aankoodu inuu yahay waxaan gar iyo gorgortan geli karin anigoo si gaar ah ugu mahadnaqaya jaaliyadda Soomaaliland ee waddanka boqortooyada Ingiriiska oo iyagu marar badan ku qanciyay golayaasha deegaanka qaar ka mid ah inay garwaaqsadaan qadiyadda gooni istaaga jamhuuriyadda Soomaaliland haddana waxaan leeyahay war dadaalkiina sii labanlaaba khaasatan shacbiga ku nool reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddankan wadamada Yurub North America, Australia, Africa, iyo Asia intaba waxaan leeyahay subaxyo ballaaran la diyaariyo oo lagu garab istaagayo qadiyada gooni istaaga jamhuuriyadda Soomaaliland go'aanka 1,200,000 ee qof ay saxeexeen in aa idinkuna meelmarintiisii iyo muujintiisii idinkana la idinka dareemo waayo beesha caalamka ee lala garnaqsanayo wadamadooda idinka ayaa ku nool tahay dhinaca kalena waxa uu ka hadlay suldaanku waraaq u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qoray dalka Turkiga dhawaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waraaq u qoray dowladda Turkiga uu leeyahay in baasaboorka Soomaaliland la fiisaynin waxay taas ka tarjumaysaa cadaawadda uu u qabo Xasan Sheekh shacabka dalka iyo dadka reer Soomaaliland oo uu leeyahay qofkii waxbarasho u tagayay halka ama caafimaad u tagayay aan baasaboorkooda loo fiisaynin waxaan leeyahay Xasan Sheekh shacabka Soomaaliland iyo dowladda Turkiga xidhiidhkoodu maanta ma uu bilaaban qarnigii 17-aad ayuu bilowday waqtigii uu berberay Turkiga kasoo degayay mana aha mid aad adigu waxyeeli karto ama aad qalindaari karto taangiga Burundi iyo ka Uganda ee ku ilaalinaya ee ummadii Soomaaliyeed leedahay madaxweynaan u ahay ka ilaalinaya ayaa leeyahay ka tasha sidii aad uga hoos bixi lahayd.